wararka ka imaanaya degmada luuq ee gobolka gado ayaa saakay sheegayay in saakay halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubeysan oo dega gudaha degmadaasi wararku waxa ay tilmaamayaan in saakay xaykacsan tahay xaalada guud ee degmada luuq ee gobolka gado waxaana jirta cabsi xooggan oo ay qabaan bulshada halkaasi ku dhaqan dagaal shalay ka qaraxay gudaha degmada luuq ee gobolka gado ayaa waxaa ku geeriyooday afar qof oo isugu jiro labada dhinaci dad shacaba tire intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kuwaasoo loo qaaday isbitaalada kala duwan ee ku yaala degmooyinka luuq iyo doolow oo kawada tirsan gobolka gedo wararka saaka luuq ka imaanayo waxa ay sheegayaan in xaaladu ay kacsan tahay magaaladan laamyadeeda lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo hubaysan oo kuwaaso aga kala duwan ku jira iyadoo cabsida ogadad ay qabaan y tahay in markale saakay degmda luuqegoblka gedo ay martigeliso dagaal qaraar udheeey lab malesho beeleed oolayhkaasuwada dagaalamay dagaalkii shalay luuq ka dhacay ayaa waxaa sababay rdi mrleginriktirsanciidamda dwlada federaa somal kaudilayr siblfbabo aljidan ay dagaalo qaraa u demaraa gudaadegmdqgsidookale gudaha degmadaas waxaa xalay lagubay suuqii abd ugu weynaay lahyd degmada luuq ee gobolka gado waxaana basbeelay hantidi ugu badnaao lahayn dadacabawaisganaslegmdaluuq ido waaal la jaray korontddamagaaladasi loo yareey si ya asaaraa kadalan kara dabkaasi maadaam la seega infaqgobagado lama oga cidii ka dambeysa kicinta dabkaasi walow maamulka gobolka gadoka degmda luuqaysheegeen in faahfaahin guud y ka bixin doonan asaaraha dagaalkii halkaas ka dhacay iyo waliba dabkii xooganaa xal laqabsiiyy ishii ganacsiydegmada luuq gobka gado warsaak ka cusub degmada luuq ayaa sheegay in labada beeloodsaaka isku habaruursanayaan waxaana la tilmaamay in labada beel mid kami gurmad badanuga soo baeendegma buurdhuuba midkallasheegay in habaruursi ku jirto gudaadegmdamaadamadegandu ay tahay وحال ساكي كحسن حالة دا دقمد اللوغ وحا نا مركز تلاقا عبسا قبا إنا داقال او كاقر حيس لا دقمد هاسي دو ساكي هالكاسي تا يكو براكا عندد آد او فربادن او مودد ديگان وحا دولة فترة هالك الصومالية يا مل قبلات كجوب يكون قبل كجده يوم يتكد مدى اللوق يعيد مدى الدولة دي علم الدين كي وحجرت كي نبض هالك عسك صوان وليس الرسمية هالجواب وما يسمى دقالك دجال كهالك حي إنك استوى ترس كعيد إنك حوج دلك دي كان دق اللوق كلية الشباب اللي يحقق جين دجال كوقر حي قصارنا وجروه si kastaba waxaa saaka cabsi xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi waxaana mar kasta laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ka qarxo iyadoo gebi ahaanba laamiyada saaka ay darsan yihin ciidamo aada u fara badan oo labada dhinac inkastoo la sheegay in mid ka mid a beelaha halkaasi dega ama beelaha dagaalku ku dhex maraya luuq ay gebi ahaanba isku xeeraamiyaan gudaha degmadaasi maamul goboleedka jubbaland io kan gobolka gado ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay jawaab rasmi a ka bixiyaan dagaalka halkaasi ka qarxay inkastoo wararka si hoose shabeell u heleysay ay tilmaamayaan in ciidamo dejin kara labada xiisad ee ama xiisada u dhexeysa labada meshabeeleed loo diray gudaha degmada luuq ee gobolka gado habka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada